xildhibaanadan oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland isla markaana shir jarayd ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa taageeray isla markaana ayday go'aamada ay soo saareen labadii beelood oo shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland waxay ugu baaqeen odayaashay wax garadka ka soo jeeday deegaankaasi Cali Saahid inay meel mariyaan isla markaana ay dhaqan galiyaan go'aamadaas ay ka soo saareen xabad joojintaasi ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer iyagoo sidoo kale ka warramay qiimaha nabaddu ay leedahay sidoo kale doorka ay ka qaadatay dawladdu xabad joojinta iyo xasilinta deegaankaasi halka kan waxa baaq ka soo jeedinaya baaq nabadeyn iyo taayid أنا أيدينه باقي شركة كبحي حبة شوشنتها مقالة برعو شقاقدي علي ساهديو بلي سمتر أنا أيدينا باقا لبضا بيروضة سوص عرين إن بضاعة إلهينا وحين ويدي سرينا إنه باقا إساقع سيدا الله سوص عري إلهي وإنه وهر قريو ونقضو لبتتي ودن بيسي سوقنا ندسي هذا الدولة عن وكرة هارين يلوذي بيرود بس يقول ماذا أي وبحين يجوجوبه شغال وكشرتي عكت صومرين يا أنا قلنا باقي عشرة صوب حي إيوه بحيتان كاساك يكون بحين ماشي لبضرة آدي آدبان وسود ويننا والأيدينا وحنكروا باقي وفايد سننا شغاقوين كلا دلك كشرة هديت هاي تعيل فوين beeraha walaalaha ee wada noosha ee isku midka ah wax alaala wax dhib u dhex yaalana aan cidina loo ogeyn iyaga unba og dhibta dhex taala laakiin aadami kale oo akhriyi kara ma jiro waayo waxa dadku yaqaanaa in magacoodu yahay habar lamaan taas baa ummadu taqaanaa laakiin tara isku leeyayaan ay isku hayaan iyagu qurun baa og ilaah baa loo og anagu ma ogin marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqaaqadii horena u dhacday imankana soo noqotay gobolkan Togdheer tuulada Cali Saahid isriga idii ka qayb qaadatay haday ganacsato tahay iyo haday maxaan ku raahdaa dawladda tahay iyo haday labadii beeloodba tahay cid kasta oo arinta soo dhaweysay aad baan ugu mahad celinaynaa taageerna baaqi nabadgelyada ee shalay toole ka soo baxay hudheelka kaafi oo dhamaan qaybihii bulshada ee kala duwan ay ka qayb qaadanayeen qoladii googashan dhigtay iyo qoladii la qaadatay kulihii guurtida iyo xubnihii gobolka amaanka oo qaabilsanaa oo dhamaan goobjoogaha inaanu sida si la mid ah anaguna aanu taageerno oo baanu taa keenaynay aanu nimay maanta meesha qodobka labaad ee muhiimka ah aan doonayno inaan ka hadalno waxa weeye in maxay heer xabad joojinta in iyana sida lagu hirgeliyo wixii cid hadalka soo celiyana insha Allah ay de maamulka gobolka talaabo ay ka qaadaan ta saddexaad ugu dambeysay waxa weeyaan markii hore waxaan ka qayb qaadanay xabad joojintii oo qolo kamid ah xildhibaanadu ay tageen waqtiga dhibaatadu taagneyd oo qof walba deegaankiisa inuu wax ka soo qabto oo ahayd iminkana waxa loo baxay dhamaan in labadii beelood wada jiri ay dadkii ku noqdaan si loogu sheego in colaadii xabadii taagneyd maanta ay lagu bedelo xabad joojin oo iyagana mahad celinaynaa labadii beelood ee halka shaqaaqadu ku dhaxmartay wadada ceeg iyo wadada dheer ee waraabeeye inta u dhaxaysa shaqaaqadu ku dhaxmartay waxaan u soo jeedinaynaa oo ayidsanahay go'aankii shalayto xabad joojinta ahaa iyo nabadaynta iyo bixitaanka saaka lagu baxay ee labadii beelood garadkoodii iyo nabadoonkii iyo xukuumadda wixii joogay gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabku iyo ciidamada qaranka dhammaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ugu baryaynaa in nabadda sinniya ah loogu baxay sinniya ilaahay aqbalo joojinta labada beelood ee wadadiga Cali Saahid ee soobtiga ee maabtiga ee waxa baaswa ay wada qaateen أيان سوينا أو نحملينا ساكنا أو صدقني بيشا جوجدا بيصدق بيشا يقولوا هذا ما ترى ربدي بيرود يجبر كي يم دماتي يسنتين دمتقلينا دماتود أيوب بهن وعيجين تجين نتي بيرود وحكنا يسوع يجليان أيتك يسوع يجليان برسول يا ساسر حملينا مع ذلك تذكر دبعة سن أنقدم قناة يو اسكولي كحرمان من عملك حرمان أدي أدبان قحمهاي أو إحنا ولا طابنا يا وحن دوري إن أيدن عرورتينا سيد وسيد وصلنا قطن ولا شيء اجتماعي جاهد أنا إن أقول من إن عقل ويدين شغايو وإنما يهو أرنتاسي هل قالوا صدمي وحي وراه واحد ملقي بجين خليل برا وران وربحين تقرن كسمال لين برعو.